هيقدم معرينت مسيبوين كقرنك الصوماليات الصدمة يا مانتو أو أربعة وحا أيكون يشن بغول أو قويس قرقار معاونا أو قوقي بسي دولات كدق ماذا ديني لا ويسسكن أيا وحا أيكا صبرك عين ديغانو هستق دق ماذا بورها كبقى قبل كباي وحا إنو وجهها يان حالة أدق أقاسمها واحدة قرقار كالصدمة سهراء علي يوسف أو قوبجوكا أهيد قيبين تقرقار كان أيا كور بحسي وحان مانتا عانشوغنا دولات كدق ماذا ديني لا waxaan ku qaybinaynaa raashin 1500 oo qoys oo kasoo qaxay deegaanka Buurhakaba iyo deegaamada u dhow oo uu wakiilka yahay Xildhibaan Maxamed Aadan ayna naga gudoomayaan nabadoonka Xildhibaanka raashinkaas oo nooga yimid dawladda Ruushka waxaan ugu tala galnay inaan maaragtay dadkan masaakiinta ah ee dhulkoodii iyo beerahoodii iyo guriyahoodii ay ka soo barakacay oo ku dhaqan deegaanka deegaankan inaan siino oo ay maadaama bishii barakeysnaad maalmihii ugu dambeeyay aan ku jirno in ay ka dhigtaan afur una isticmaalaan guriyahooda ayna qaataan waxaan aad u mahadcelinaynaa dadka halkan maanta u ogolaaday dadkan in ay wax ku qaybsadaan oo ka mid yahay gudoomiyaha waaxdan aan taaganahay dhinaca amniga iyo dadkii meeshaan lahaa waxaan idin leenahay jasaakallaahu khayran sida aad dadkan maarta ugu soo dhaweeyeen waxa ilaahay si nabad qaba uu noogu dhameeyay barnaamijkan qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa u mahadceliyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soodma oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin anta nooga taragashay inaan soo gaarsiyaan insha Allahu khayr macaawinada waa uga mahadcelinaynaa hay'adda masiibooyinka iyo maareynta anta raashinka nooga taragashay aad iyo aad ugu mahadsanyihiin. maanta waa na soo gaartay waana qaadanay si nabada u qaadanay waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad u mahadsan yihiin hay'adda masiibooyinka maareynta waa ku mahadsan tahay deeqda ay soo gaarsisay boqolkiiba boqol aad iyo aad u mahadsan tahay deeqdayna waa qaadanay waa ku fadhinaa insha Allah intaan ka badanna waa ka rajaynaynaa hadii Allah idmo insha Allah agaasima sahrana way mahadsan tahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda masiibooyinka sadma oo raashin 1500 qoysna soo gaarsiisay si sharaf leh walaalnimo leh ayay noo gaarsiyeen aan ugu gudoonay hay'adda madaxdeeda iyo agaasimada sahri iyo magaranaysa kalkaaliyaasheeda aadan u amaaneyna gudoomiyi waxda aan ku qaybinay raashinkana aad iyo aad u mahadsan yahay si nabadgelyo ah walaaltinimo ah kalsooni ah ayaan kula wareegnay dadkii masaakiinta ahaa oo baahida haysayna raashinkii si nabad ah ayay ku gudoomeen محمد صافي سنة شبالة تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواريه سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة